السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله شرف طبضا في الحد بان يديرها تشينا إياها هوين إذن يدين عبايج كقراء كان ينوص وقرتي وحي تري حبين كاي قطران كان قيبتي تهوسي أيا فيني قصوا بحي فين كاسي وشيخ أيا أو يران أيا وسيدي وح بكسنا يا عيو نقونا يا لكن مركن ونينك يجو يجي معطو إيه جوجل عنو سماينو أما عنو كورانو أيو نبركي برار يا إسلام مركانا وعابو يدعان أي كلمنا يا بيتني وحنا أذوق عفس قبا مركو رافينو بين موديين لكن تذكر قاربا يجو يدي بواسير ayuu yahay ama meeshaas babaasiir baa ka samaysmi karta arintaas ayaan aad ugu confuse garoobay bay tiri waan doonayaa inaan talo iga soo siisan aad bay u mahadsan tahay haweeneydani hadeen jawaabteeda u nimaano babaasiirtu waxa ay ku samaysantaa ibta ama afka hore ee marinka saxaraha laba nooc weeyaan mid gudaha ayay si gashan tahay oo internal iyo external hemorrhoid baa la yiraahdaa tadabada ayaa goobtaasi area-da ku sameysanta markaas waa afka hore ee marinka saxaraha wax isku dhaw iyo wax isku shaqaa maaha laakiin tan haweenaydu ay sheegayso finku goobtaas uu ka soo bixi karaa marka finkii baa u baahan in la ogaado si marka arinta loo eego waxay doonaysaa in dawo caadi ah la helo dawada ka hor waxay u baahan tahay baaris caafimaad in la helo finku muxuu yahay muddada uu finku kugu yaalay dawooyin qalajiyaal ayaa hor u qaadatay macaabuq baa meesha ku jira chronic infection iyo infection baa jira maxaa shaygan sababaya markaas waxaan kugula talin lahaa inaad isku daydo si finka loo ogaado oo jawaab ku habboon iyo talo ku habboon loo bixiyo waa inaad isku daydaa inaad dhakhtar tagto kadibna baaris caafimaad lagu mariyo markaas sidaa lagu treat gareeyo oo lagu daweeyo finkii waxaa kale oo talo nasiix ahaan aan ku siin lahaa mar haddii kuwan ku dhibaato keenayo oo xanuun keenayo inaad ku qanciisaninkaaga ilaa inta la bogsiinayo ama la daweynayo finka goobtaa ka soo baxay inaad hakisaan ama aad joojisaan gogosha taasi waa xaalad caafimaad markay soo korodho in la isku dulqaato oo ninkuna xaaska u naxariisto ilaa intay ka bogsanayso waa mid aad u muhiima intaas ayuu baan kugu soo ururin lahaa taladaada عفما تاما ينكور تشيني يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.